Yes, Lord, that's exact. محالة ده exact. هيا إريد أحس كلاعبون الفوحدة أنا قدومي على الفوحدة هيا لحن فحالة بس حيرنا موسيقنا محمد حسن سليمان أحسن Sadai, sidi sabi o dalan, ita kusa sabi maye. Sida sahi mitkale, anu waka samre, sida sahi mitkale. Ado sultan sano chir sadai, sidi sabi o dalan, ita kusa sabi. Maye Sida ya sahi mitkale Anugu waka samre Sida ya sahi mitkale ساقليو إيقو دافي كبير
adoo sodon sano jirsaday sidii sabi oo dhallaan intaa ku sasabi maaye siday saaxii mid kale anigu waa kaa samre waa kaa samre siday saaxii mid kale adoo sodon sano jirsaday sidii sabi oo dhallaan intaa ku sasabi maaye siday saaxii mid kale anigu waa kaa samre waa kaa samre siday saaxii mid kale adoo sodon sano jirsaday sidii sabi oo dhallaan intaa kuma sabi kare dayday saaxii mid kale anigu waa kaa samre dayday saaxii mid kale anigu waa kaa samre waa hadal intii ugu dambeysay dee barnaamijka waxa noogu soo gabagabaysa dhaqaaji yaad leedahay ciid wanaagsan asalaamu alaykum dhammaan ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogaan hooyaday macaan aanaad u jeclahay aabahay ruurteeda abwaankayga qaaliga ana gudoomiyaha kooxda iyo kooxda inteeda kale anoonkay reebeyn ma hooyaa tahay aniga ha may caruurteeda may dabc caruurta caruurteeda caruurteeda maara caruurteeda caruurtiina caruurta hooyaday aabahay macnaha caruurta hooyaday aabaha dhaleen iyo adiga waxaan ku leenahay ciid wanaagsan waxaa isniri soddon sano jirkaas malaha laba sano jir buu ka tegay aada baa mahadsan tahay ciid wanaagsan baa ku leeyahay anna iyo insha allah isku soo noqo dabiye mar halkan aan isugu nimaano oo aan cayrin jirin oo jecel yimaado aada baa mahadsan tahay insha allah rajeynaya bushroy waxaan soo soconoo la dhaho marba dee jacaylku halkaas uu istaago jacaylku halkaas uu istaago horta fursadda ugu dambeysa barnaamijkana waa hela maxamed dhagaafaan rabaa inaan halkan uga yeero intaanan isaga iyo heestuu qaadiya u gelina waxaan rabaa inaan heesihi caawo dhan laygu waday aan ku kala baxno maxamed dhagaafe soo dhawo waa dhowahay ciid wanaagsan mar kale ciid wanaagsan maxamedow ma jacayl baa ku galay jacayl maba iga baxee de jacaylkaagu marka makii caawo dhan islaba rogaya buu ahaa maya waxaan ka turjumayaa bulshada haye mar walba waxa weeye hees walba oo la qaado maaha aniga inay ku saabsan tahay hees walba waxay leedahay qiso u gaara haye waxaa laga yaabaa hees qisadeedu ay ku dhacday mukhayr oo adiga ah inay ka mid ahayd heesihii caawa marka waa garta marka tusaale ahaan heestii uu xarbi ku bilaabayo kale maalin maalmaha ka mid a baa facebook waxay usoo igala hadlay wiil dhallinyaro ah oo soomaaliyeed wuxuu yihi abwaan aad baan udan wuxuu igu yihi abwaan aad iyo aad baan kuu rabay inaan arrin xasaasiga kaala hadlaan rabaa waxaan yidhi arrintaas maxay tahay walaalow soo daa wuxuu ii sheegay taariikh aada u dheer wiilku wuxuu ku nool yahay maraykanka dad gabar uu aada u jeclaa uu familkeeda soo taakuleeyey wax badan u qabtay hase ahaatee nasiib darro markii dambe dadkii uu taakuleynayey iyo wuxuu qabanayey markii ay ogaadeen wiilkan iyo gabadhaan waxa ka dhexeeya in ay hor istaageen guurkoodii isaguna uu aada u jeclaa iyaduna aada u jeclayd markaas kadibna markii uu qisadii oo aada u xanuun badneyd iga sheekeeyey waxaan uga sameeyey heesta godob marka jacaylkaasi godobta laga galay qiso waxay ahayd halkaasi ka timid haa marka abwaanku ma aha hees kasta oo uu sameeyo ama fanaanka inay ku socoto ama abwaanka ay ku socoto fanaaniintu marka ay leeyihiin heestaas qisada abwaanka hala weydiiyo waa sax waayo abwaanku isaga ah kan wax og oo dadka xogta kasoo aruuriyo oo dadku xogta u dhiibtaan oo dadku wax u sheegtaan xogtooda u sheegtaan isaguna markaas erey uga sameeya caawa qisama kaaga sheekeeya erey ma iga samey waa diyaar ciid wanaagsan baa ku leeyay maxamed dhagaafe maxaa barnaamijka noogu soo gabagabaynaysaa heesoo noo haysaa